waajin dir maxaa isma nabal guri ku soo dhawaada course kani busy computer waan ku baranayna barashada bilow computerka waxaan maad qaadanayna casharkeena 22-aad waxaan soo socda Microsoft Excel maanta waxaan qaadanayna cashir yar oo kooban sida sort by filter iyo find what sidoo kale waxaan qaadanayna number formatting okay aan bilowno marka meel highlight saaro kadibna waxaad soo doorataa ishaan ay ku qoran tahay button border kadibna waxaad dhahdaa all border oo macnaheedu tahay intaas table ii soo geli intaas table ii soo geli macnaha si u muuqdo table-ka okay tusaale ahaan halkan waxaad noo qortaa magacyo tusaale ahaan geedi farax umar umar abdi احمد اوكي وحرنا مقاعد عن نو قرن مقاعد عن نو قرن ان اي نو كسامين سورت باي سورت باي محل لها سورت باي محل لها سيد سوحي غان سوحي جيو هذا الفابيتك عن سوحي غان او اي بي سي دي سيد كل هريان سوحي غان اسكو لحدات سيهين وحرنا مركا ان اي نو اسكو حجينو قلالك دورو كدبنو حدي ماني سهل كان يكو قرن تاي سورت isha sfur kadibna waxaad ka doorneysaa a to z oo waxaa lagu wada a b c d la z sa suuxiji sidoo kale horeyaan suuxiji galaxy halkan waxaa ka dhacay fiir marka abdi horeyo axmed ku xiga umar farax geedi wa alfabetikana ayaa la suuxiji markii hore sidee ahaayeen markii hore waxay ahaayeen sidaan z to a sidaan ay suul hadhsanayeen okay sidee dhinaca wacle a to z halo tiragal magacay markay ku qoran yihiin sidoo kale horeeyaan inaad tusaxato okay sidoo kale waxaan qaadanaynaa aan fahmayna wax loo yaqaan filter halkan tusaale waxaan noo qortaa nay halkan waxaan noo qortaa salary halkan imo ali isku qor salaan enter de farah hasan qaybtan imo salary wadi waxaan ku qor tusaale okay waxaanu filterka ina fahanno filterka wax lagu wad ina fahanno qaybtan color novel okay filterka wax lagu wada in qayb kamid ah dadkan qoran inu qarino hadu xano qoran Cali Farax Hassan iyo salary wada waxaanu qof kamid ina qarino halkaas qaybta kor ee dooro kadib waxaad imaaneysa sort filter kadib waxaad ka doorneysaa filter waxaa ku soo bixi doona laba il kadibna ishaan fur qofkii aad rabto tiktika qaad qofka aad rabto in laga qariyo tiktika qaad tusaale ahaan faarax oo kale tiktika qaad okay de inuu qarsama rabnaa meeshuu ka baxso markiisi isha fur ku soo dar waxaa laga wadaa inaad qof ka mid ah dadka liisku qoran aad ka reebto aad qariso filterka macnaheedu waa ka okay waxaa kaloo baranaynaa number isa ku qoran tusaale ahaan shan boqol afar boqol saddex boqol laba boqol boqol tiraasina u qoratay tiradana waxaad rabtaa marka inaad ku sameyso formatting number okay formatting number waxaa laga wadaa tiradan inaad wax ka bedbedesho okay dooro tirada ku qoran kadibna halkan fur ishaan haddaad doonto waxaad ka dhigi kartaa currency oo dollar ayaad raacin kartaa calaam dollar sign ayaa ku raaci doonta qoraalkaadii click see waa ujeedaa tirada aan qoran waxaa raacay calaamada dollar sign-ka ishan fur haddaad doonto waxaad ka dhigi kartaa date taariikh ayay isku bedeleysaa datadii ku qorneyd waatana taariikh ayay noqotay ishu ku laabadani haddaad doonto long date oo taariikh dhammaystiran ah waata sawi isbedeshay haddaad doonto ku laabo waxaad u bedeli kartaa time warbixintaadu isku bedeshay saacad oo waqti lix saac halkaas fur haddaad doonto journal leh oo warbixinta in sideed hore kugu soo laabato okay haddaad doonto halkan ka dooro oo calaamada dollar sign-ka ah haddaad doonto halkan percentage ka soo saar oo boqolley waaye haddaad doonto in halkan intaa furto journal leh okay waxaa rabnaa marka tira inaynu isku dari karno sida
loo sameeyo tirooyinka isku darka oo loo xalisto. Marka halkan imow waxaan u qortaa tusaale ahaan 12 internet 13 laati shan waxaan isku qoro kan imow 10 2 5 6 halkan imow tirada doonto qoro ama waxaad fahmi karto. Okay, waxaan rabnaa inaynu isku darno tirooyinkan. Godkan banaa imow equal sum de bracket 4 waxaan rabnaa inaynu isku darno intaan dhan aynu qoran tirooyinkooda. Waxaan dhahaynaa marka equal sum bracket aynu furanay kolomka uu ku jiro dhaatadan fiirinaynaa. Kolomkan magacii i okay i row ka ku jiro waa rowge soo raac falaarto waa row 5 soo markii waxa dhisa marka i 5 laba dhibic qaybtan imu hadane magaceed kolomka magaciis k hadaysa k row no fiir marka tiradiisa halkan ku soco raac waa 9 k 9 kadibna waxaad xirtaa bracket-kii. Waad dareemi kartaa qaybtan buluuga ah wax loo hareed gareeyay waa sida aad u fahmi lahayd inta la isku daray. Okay, inta dhe intaas oo marka la isku daray 300 laati ku ayay noqotay. So markiist hadaa doonto qayb kamid waad isku darsan kartaa. Waxaan rumaynaa isku darno labadan saf. Okay, hadi marka equal sum bracket 4 kolomka magacis marka j kolomka magacis waxaanu dhani j row ga fiir marka kaga jiro ku soo socdo 5 j 5 up to ila waxaad isku dartaa kolomka fiir magaci k soma k ila row gan fiir marka row ku jiro fiir soo raac k9 qaybta muxuu ka yahay kolomka k marka aad raacdana row ahaan 9 bakadib ibn bracket ka xir waxa lagu sheegay inta aad isku daroysid xaalad ay ku saari doona kadibna enter dhe labadan saf ay isku darsatay. Okay, waxa rajaynayaa inta sanad fahanteen.